Malinkoa, maska hadid unido malasan mochadahida. Maska hadid unido malasan mochadahida. Kalamirtay e maane say marki qarsuna. Kalamirtay e maane say marki qarsuna. Okay, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Waxaan bilaabeynaa chapter 6 oo ku saabsan immune system, the immune system of humans. Introductory paragraph meeshan ku yaallo oo aan toos uga soo qaadanay buugga textbook of biology of grade 10. The human body has been exposed to external influences such as chemicals that cause burns and wounds, as well as to pathogenic microorganisms such as bacteria, viruses, iyo wixii lamid ah. External iyo pathogenic factors from outside ayaa bini'aadamka mar walba jirkiisa soo galo. And some of these cause diseases that may kill the human himself. Therefore, there is a system found in the body that's responsible for the defense against these kind of things. System kaasa waxaa la yiraahdaa the immune system. Waa habdhiska difaaca jirka. Difaac ku salaysan inuu noolaha ka celiyo external influences iyo pathogenic organisms. Ahdaafta khaaska ee chapter-kan waxaa ka mid ah describe the types of immunity found in the human body. Explain the structures of the human system. Structures ka shaqeeya systemka difaaca jirka. Ardayga waxaa laga rabaa chapter-ka markuu dhamaado inuu sheego shaqooyinka organs of the immune system, shaqooyinka gaarka ay qabtaan, inuu liisgareeyo types of lymphocytes and state their its role in the defense against pathogens and other external factors. Waxaa la rabaa inuu kala sooci karo innate iyo acquired immune systems iyo waxa ay kala yihiin. Waxaa la rabaa inuu kala sooci karo cell mediated immune responses and humoral immune responses. Inuu kala sooci karo uu kala yaqaano, inuu kala aqoonsan karo noocyada antibodies and their functions. Waxaa la rabaa chapter-kan markuu dhamaado ardayga inuu qeexi karo ama yaqaano cudurada ku dhaco immune system-ka bini'aadamka, in uu mid walba iyo waxa meesha uu ku dhaco iyo waxa uu yahay uu kala yaqaano ayaa laga rabaa. Waxa uu ka kooban yahay chapter-kan afar section. Immunity and its types waa section-ka ugu horeeyo. Immunity-ga waxa ay tahay iyo noocyadeeda. Active iyo passive immune system waxa ay kala yihiin ku xigo. Then section-ka saddexaad wuxuu ka hadli doonaa types of antibodies and their functions ayuu ku saabsan yahay. Chapter-ka ugu dambeeya, section-ka ugu dambeeya aan dhahay, waxa uu ku saabsan yahay cudurrada ku dhaco immune system. Methodology-ga loo isticmaali doono chapter-kan waa ay kooban tahay in discussions, lecturing and demonstrations wherever necessary ayaa la isticmaalaa, iyo wixii kaloo munaasaba oo lagu fulin karo ahdaafta chapter-kan. Activities-ka ku jiro qaar ka mid ahan sample ahaan usoo qaadanaynaa, for example activity 2 haddii aan soo qaadano oo buugga waxay leedahay with the help of the internet sources or biology reference books, waxaa kala socdaa farqiyada u dhexeeya natural immunity iyo artificial active immunities. Natural and artificial passive immunities ayagana kala sooc farqiga u dhexeeyo. Marka activity-gan waa just research oo kale waaye, hadda inuu waxaa la rabaa baaritaan soo sameeyo isagoo isticmaalaya reference materialska la siiyey, ayaa la rabaa in uu yacni si fiican u adeegsado. Macalinka wuxuu xaqiijinayaa adeegsiga fiican ee saxda ah oo reference materialka ardaygu wax uga baaran karo, sidoo macluumaad uga soo heli karo internetka, in la baro waayo dictionary-ga, iyo sida macluumaad looga heli karo reference books-ka la xiriira maadada reference u ah.
Landriska ayagana waxaa laga rabaa should go through the reference materials inay ayaga iskood u galaan ay ka baaraan macluumaadkii kadibna ay ka shaqeeyaan su'aalaha ayaa laga rabaa. Assessment modes. Assessment-iga waa intii aan soo sheegnay ayay ku kooban tahay self-assessment, peer assessment in la sameeyo iyo teacher assessment oo ugu dambeeyo oo intaan lisgaraysan meeshan ku lisgaraysan ah from observations to tasks given to the students, written tests, assignments, quizzes, questions and answers at the end of the chapter, and records in loo sameeyo improvement-iga ardayga ku aadan inta uu ka absorb gareeyo macluumaadka ku jiro chapter-kan. Waxaan u gudbaynaa chapter 7. The respiratory system. Introduction to this chapter. Waxaa chapter walba ku bilaabanayaa introductory paragraphs oo si guud duruucda chapter-ka u soo qaadanaysa. Yaani concept guud oo introduction respiration ka kale matalan waxaa waaye all the time waa breathing aan samaysaa. For example, you are now breathing while reading these lines. Haddadaan aad neefsanaysaa thinking about even without thinking about that. Maxaa uu ka kooban yahay systemkan organiska ku lugta leh respiration-ka iyo qaabka respiration-ka uu u dhaco ilaa celeska kala duwan ee jirka sida oxygen uu ku gaaro carbon dioxide-na looga saaro. Intaas ku hadlaya chapter-kan bini'aadamkuna gaar u yahay. Specific objectives-ka chapter-kan waxaa ka mid a oo ardayga laga qiimeynaa markii chapter-kan uu dhammaado inuu awood u leeyahay inuu kala sooci karo external iyo internal respirations, inuu kala yaqaano, inuu raacraaco trace-ka ay marayso hawada laga soo bilaabo marka uu qaato ilaa sambabada ay ka tagto kadibna dhiigga ay sii raacayso ilaa seelaska ay ka gaarto, inuu raacraaco describe how gases are exchanged in the lungs and transported in the blood stream, inuu raacraaco ayadana uu qeexo gaasiska sida ay isku dhaafsadaan blood stream-ka iyo alveoliska hawada ku jirto, sidee ku dhacdaa isdhaafsiga noocaasa. Waa inuu awood u leeyahay inuu sharixi karo, waa inuu sheegi karo xubnaha respiratory system-ka uu ka kooban yahay, waa inuu sharaxaa qaabka neefsiga ugu dhaco bini'aadamka inuu sharixi karo, waa inuu discussion ka samayn karo factors-ka saameeyo rate of respiration ama rate of breathing, identify the diseases of the respiratory system, cudurrada ku dhaco respiratory system-kan waa inuu yaqaano uu sharixi karo. Contents of this chapter waxaa ka mid a section 7.1 respiration iyo waxay tahay by definition ayaa hordhacaan looga hadli doonaa. Section 2 waxay ku saabsan tahay structure of the respiratory system, xubnaha ka sameeyo respiratory system-ka. Section 3 waa the respiratory movements, isbeddelka dhacaya marka respiration la sameynayo jirkan movements noocee uu sameynayo. Factors-ka saameeya rate of breathing in humans, maxaa kordhiyo maxaa hoos u dhigo breathing, iyo cudurrada ku dhaco section-ka 5-aad ayaa looga hadli doonaa. Methods-ka la isticmaalayo discussion method, demonstration iyo experiments ayaa loo isticmaali karaa si macluumaadka chapter-kan ku jira loogu gudbiyo ardayga. Macluumaadka si uu u helo ardayga methods-kana la isticmaali karaa. List of activities in this chapter. Activities-ka ku jiro chapter-kan waa ilaa 9 gaarayaan. Some of these will be explained as a sample so that we can get a notion of how the book is structured and activities are made here. Aim of this activity is how to build a model for the lungs. Yeah, sababada model in loo sameeyo ay activity-gan ku saabsan tahay. Materials-ka loo baahan yahay waxaa ka mid a empty 2-liter water bottle, rubber band, balloons, drinking straw, masking tape or sellotape, kolo la iskula xiro, modeling clay or salt dough.
ayaa loo baahanayaa iyo seseris. Procedure-ka loo marayo, kow waxaa la jaraa 2 liter bottle-ka, labo loo kala jaraa half squares oo flexible plastic covering laga sameeyaa balloon-ka si loogu daboolo qaybta hoose ee bottom-ka meesha caaga laga jaray. Place sheet of flexible plastic covering over large opening of the bottle. Plastic covering aan dhinaca kale looga xirayaa caaga dhinaciisa hoose. Use a large rubber band to secure it around the bottle. Gently put the edges of the plastic to tighten it. Then make a knob that can be hold to pull down. Knob yar meel yar oo la qaban karaa hoos looga sameeyaa meesha hoose ee caaga si hadhow ay suuragal noqonayso in hoos loo jiido. Meel la jiidi karo ayaa la qabanayaa oo buufinka elasticity-ga soo bandhigaysa. Waxaa la sameeyaa put the straw into the balloon and seal the opening around the straw with sellotape to make it airtight. Afka hore caaga meesha uu ka yar yahay duleel lagu sameynaya waxaa la gelinaya straw, kadibna waxaa lagu xiraa oo lagu wareejinayaa sellotape si aynan hawo u gelin, airtight looga dhigo. Meelaha duleelka aysan hawo uga gelin oo hawada ay kasoo gasho bis strawga afkiisa. Put the balloon cum straw labadaba into the bottle and use modeling clay or dough to secure the straw to the bottle so that it can so that air can only pass through the straw. Use the knob or the handle at the bottom of the plastic. Bottom of the plastic dhinacan kale ee laga jaray laga wada halkaan knob ku yeelana strawgana intuu kasoo gelaya. Meeshaan airtight loo xiraa si airtight ah, halkanna waa plastic la jiidi karo. Markii la jiido almost hoos soo dhaqaaqaya hawadana strawga bis ay kasoo geli karto. Qaabkan oo kale wuu ekaanayaa sawirka. Videogan ayaa sii muujinayo. Videogan waxa waaye YouTube-ka laga soo saaray, asaga iyo kuwo kaloo lamida oo tiro badan qaar ay kasii qurxoonaan karaana ku jira YouTube-ka, asagaana insha allah hadda cayaari doonaa. Procedure-kii aan hadda soo sharaxnay ayay u sameynayaan stepwise. Marka stepwise-ka keliya meeshaan ka arkaynaa, wixii qoraal ah oo ku saabsan horaan u soo aragnay. Meeshaan uu sameynayo waa trachea iyo bronchioliska. Wuxuu ka sameeyey straws. Labadan buufin waxay ka dhigan yihiin lungs-ka. Labada qayb left iyo right ayay ka dhigan yihiin, ayagaas la dhex geli doonaa. Okay.
Okay, video was so a video model cast ayaa raadada inay sameeyaan macallinkana uu ku hago marka horena intaysan bilaabin videogan ay arkaan markay videoga ka dhargaan ay si fiican u daawadaan kadib inay isku dayaan inay raacaan videogaas ay ayaga model u khaas ah ay dhisan ayagoo raadraacaya kaas iyo videos ka kale ee lamidka ah ee modelka sambabada lagu sameeyo. كدب assessment good أي معانا كوسا معنا يا activities كنا سخاص واسس كرينا جبتر كنا assessment good أو factors كنا ضمن عرضي كلا قيمنا جبتر كنا بلاوي سو assessment تيجي صوب بلاونا إلى دمات ك assessment تيجي إني سعطاء يا الروا مر بقاب assessment إنه هو بدلو or oral written observation is good وعادية إيو وحيل لما إذا techniques كنا ضمن أنت جبتر كوسا عضو iyo isticmaala ya macallinka si uu u qiimeeyo ana una ogaado objectives-ka jabtarka in la xaqiijiyo jabtar questions-ka jabtar questions-ka waxa kamida objective questions ku bilaabana ila subjective questions questions-ka marka kulligood waa inay overlapping ku sameeyaan ay match leeyihiin objectives-ka guud ee chapter-ka. Most carbon dioxide, su'aasha saddexaad oo kale, most carbon dioxide is A. dissolved in the plasma, B. bound to the hemoglobin, C. combined with water in red blood cells to form carbonic acid, D stored in the lungs prior to exhalation. Mid saxda oo ka dooranaya waxayna si khaas ah u taabanaysaa concentration of carbon dioxide levels in the body. Su'aalaha subjective-ka waxaa ka mid ah waxaa laga dalbanayaa ardayga inuu kala qeexo external iyo internal respiration directly objectives-ka mid ka mid ah ay su'aashaas taabanaysaa. su'aalahan oo dhan marka muhiim waa mid walba waxay ku salaysan tahay objectives-ka specific ee jabtarkan u ah ee ku saabsan tahay waxaana la rabaa ardayga inuu xaqiijiyo ahdaaftaas casharka intuu jabtarka socdayna uu ku soo fahmay macallinkana inuu ku qiimeeyo inta uu fahmay iyo levelka uu ka fahmay inta uu gaarsiisan yahay. أقول تيسا برو لقى ما مارمي